madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda soomaaliland iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday axsaabta mucaaridka ayaa maanta ka qayb galay hormadii sannaad ee ka qalinjabisa jaamacadda eelo ee magaalada buurama. Tirada ardaydani ayaa waxa ay dhannayd 187 arday, kuwaasi oo cilmiyada ay ka barteen jaamacadda eelona ay kala ahaayeen 8 fakalti oo ka mid a qaybaha jaamacadda eelo. Waxaana munaasibadani ka soo qayb galay culimaau diin, aqoonyahan, waxgarad, cuqaal, salaadiin, madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda soomaaliland iyo wafdi wasiir ah oo warkacayay maayarka magaalada buurama iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka awdal, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee wadani ana guddoomiyaha golaha wakiilada soomaaliland iyo xildhibaano ka socday golaha wakiilada iyo guurtida soomaaliland. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda eelo ahna kusimaha guddoomiyaha jaamacadda eelo rofesor khadar cabdi khayre. waxaana hadaladiisa ka mid ah ardayda qalinjabinaysay waxay ka qalinjabinayaan waa kuwa heerka digrii, waxay ka qalinjabinayaan saddex ka mid a digriyada undergraduateka jaamacadda, kuwaas oo kale ah kuliyadda civil engineeringka, kuliyadda managementka iyo kuliyadda computer scienceka. Sidoo kale saddex ardayda qalinjabinaysay saddex qaybood oo ka midina waxay ka qalinjabinayaan heer diploma, kuwaas oo ah diploma in project planning, diploma in information and technology iyo sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay sudaan cabdiraxmaan jaamac dhowal, sudaan ibraahim jaamac samatar, iyo sheekh maxamed siciid saaweer oo ku hadlayay afka guddida boodhka jaamacadda eelo. waxaana hadalladooda ka mid ah waxaan aad u bogaadinayaa eelo oo culays badan saartay runtii aqoonta oo warkeegu cad yahay. halkan maanta waxaa fadhiyaa wajiyaal qurux badan, waxa aad u fadhidaan inaad gaadhaan amalkiina. qof waliba wuxuu leeyahay adduunyada buluuqul amal baa laydhaa, ama adduunka oo dhanba muxuu ahaa yacna ku xidhan. halkan waa mudnaanta koowaad leh oo aanu maanta siinayaa ardayda ka qalinjabinaysa jaamacaddan eelo. guddoomiyaha golaha wakiilada soomaaliland ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee wadani cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu xusay waxaan jaamacadda eelo ugu mahadnaqayaa inay nagu marti qaaday halkan qalinjabintii aan ka soo qayb galno. waxaan kaloo jaamacadaha kalena u sheegayaa malaa aad iguma dhiiradaan maalada mucaaridka ahe wasiirka wasaaradda waxbarashada soomaaliland rofesor faarax cilmi maxamuud geedoole iyo madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda soomaaliland mudane cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil saylici oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladooda ka mid ah waxaan leeyahay dhallinyarada qalinjabinaysa marka ugu horeysa iyo waalidiintoodaanoo israacinaya hambalyo hambalyo hambalyo. marka labaad waxaan iigu ducaynayaa ilaahay inuu idinku guulaysiiyo guul baad halkan ku soo gaadheene inta dambe noloshiinana inuu ilaahay idin guuleeyo. runtii dhammaanteen waxaa maanta inoo farxada in ubaxan soo kordhay ee qoyaanka soomaaliland kusoo kordhay qalinjabinta ka qalinjabinaya dufcaddii shanaad ee jaamacadda eelo ee say noo sheegeen maamulka jaamacaddu ka kooban 176 arday. waa dhammaanteen runtii farxad bay noo tahay, waana wax aad loogu faano sharaf bayna dhammaanteen noo tahay inay maanta waddankeenna oo nabada. si kastaba ha ahaatee munaasibadani qalinjabinta ee jaamacadda eelo oo ahayd dufcaddii shanaad ee ka qalinjabisay jaamacaddaasi ayaa noqonaysa mid ka duwaneed sannadihii lasoo dhaafay. maxamed cabdilaahi dabshid, cadceed.com, magaalada Buurama.